madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xanuunka coronavirus iyo waliba waxyaabaha soo koray madaxweyne ku xigeenka oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yiri inaan warbixin asiino shacabkayaga wanaagsan ee Soomaaliland wixii noo qabsoomay shantii cisho u dambeysay hawlahan ku jirnay guud ahaan dalku horta waa nabad xaaladdiisa guudna waa nabad weeyaan ilaa haddana si aad ogtihiin la socotaan caafimaadka dalkuna maarata waa aad buu wanaagsan yahay labadii qof ee horole lagu sheegay mooyaane wax kale ku soo kordhoo kale weli ma jiraan waxaan se maanta halkan idiin soo gudbeynaa in xaaladdu ama aad sidaad la socotaan caalamka aafadani aafo aada u dhibaata adag tahay aafo xanuun aad u fidaya oo faraha laga gubtay oo dowladihii hore maray ee dhaqaalaha iyo maarata infrastructure-ka caafimaadka u diyaarka ahaa haddana ay xakameyn kari lahayihiin ilaahay naguma keene iyadoo fididii weli yar tahay guud ahaan afrika gaar ahaan geeska afrika ama afrikada bari fidistu weli aada u yar tahay haddana maanta wuu inala joogaayo tarakii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamad doorsa aynu laga helay waa inala joogaa marka waxaan maanta umadda reer Soomaaliland ku baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna sababtoo ah waxaa jira oo inagu haya dagaal cadow ina simaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midnaanu aabba yeelayn kol haddii dagaalka noocaasi lagu wajahan yahay oo cadow intaa lege maarateen culayskiisa la daraysan yahay halku maarata si wax u gumaadayo waxa laynooga baahan yahay inaan horta wixii kala duwanaashaheenna aan meel iska dhigno waxa kaliya ku gudbi karnaa oon maanta kaga hortegi karnaa maadaama xanuunkan la yidhi dawo ma leh ee uu yahay arrintiisu in ka hortagiisiina innagoo u midaysan qaybeena bulshadu yari weyn ayaynu ka hortegi karnaa inaan ka daynana wax la yidhaha siyaasad markay tahay nafteennii iyo aafada caalamiga iyo dagaalka nagu hayo ama ku haya caalamka o dhan xanuunkaasi daranay waxaan kaga hortegi karnaa inagoo midaysan oo sida dhaqankeenu ahaan jiray maaratay cidita la isgashado la wada duulo talooyinka aan soo jeedinayno annagoo madaxdiina qaranka aad qaadataan wixii kolba soo baxayana aad ka sugtaan wasaaradda caafimaadka kolba wixii ku soo kordha waxaad ka sugaysaan wasaaradda caafimaadka iyo afka ku hadlaysa wixii caafimaad ku shuqulay cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto wixiina kaloo dhanna waa inaan arrintan waa in laga saara wax siyaasad la yidhaahdo iyo isku eedayn sababtoo ah waxaa la yidhi nin geerisi la qaaday odayarow mooye ayaan daran lama yidhaahdo sababtoo ah qofka dhibtu haysato lama yidhaahdo waa la yaan daran tahay aad iyo aada u adag tahay in meelihii la yidhi ha la xidho aan la xidhaynin kow marka ugu horeysa garoomada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho horaa loo xidhay hadda waxaa lasoo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aada uga howlgaleen awaamiirta hadda la bixaan bixinaynaa waxa weeye in lasoo qabto dadka meheradihii dib u furay dadweynaha gaar ahaan waalidiinta waxaan uga digaynaa iyo u sheegaynaa in maxaanku dhahdaayey ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan garoomadii cayaaraha isugu imanayaan tallaabaa laga qaadi doonaa dadweynuhu hadhowta wuu walaahoobi doonaa caruurtoodii buu maxaanku dhahdaayey ay raadin doonaan waxaa lagama maarmaan ah adduunyadii dhaqaalaha lahayd horaan u sheegnay ee cilmiga lahayd
awood iyo dawooyinka kari karaysay ayaa qaylada ka dhacaysa aynu garanayna. Cudurkani madax ma leh, madax iyo mincho cid walba awooddiisu waxay gaarsiisan tahay inay uu gaadha waxa cusbitaalka ku jira inay xaaladiisu iminka la leeyahay waa culus tahay. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska lagama maarmaan waxay naga noqonaysaa in aynu isbadbaadinno. Waxaa dabadeedna soo baxday dadka kulamada meelaha ganacsi, meelaha cayaaraha, meelaha hudheelada ayagu shilinka iyo ganacsiga u furanaya. Macnaheedu waxa weeye waa dad aan doonaynin badbaadada dalka. Qaar laga helay baynu haynaa, qaar la baadhayo dhacamadoodii dhiiggoodii maqan yahay baynu haynaa. Waxaynu haynaa dalalka jaarka aynu nahay in ay maxaanku dhahdaayey maalin walba tiradu sii kordhayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu bulshadeenna badbaadinno. Waxaynu u baahannahay waxyaalaha aynu ku badbaadayno alla la kaashanno. Waxaynu u baahannahay halka ay fadhiisatay caabuqan in layskaga ilaaliyo oo ah kala fogaada, faraxallaada, nadaafadda sameeya inaynu intaa racno. Wixii inta ummadda kala dagaalamayan macnaheedu waxa ay noqonaysaa in maxaanku dhahdaayey inayna doonaynin ummaddana inay badbaado. Sidaa laash lageed baynu tallaabo uga qaadaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa in aynu is-ilaalinno. Wuu inaag taagan yahay, hareeraheennana wuu marayaa, jaararkeennana wuu marayaa, adduunyadana aad iyo aad buu sii fidaya. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.